kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Calan Sida Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar gombolka furo daa wararka ugu dambeeyay waa duhurnimo isniin ah khudbad xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog. Xog xasaasi ah jadwalka doorashada oo qarka u saaran inay dib u dhac ku yimaado maadaama waqtigii loo qabtay in guddiyada la soo dhisa ay ka harsan tahay maanta iyo berri. Hase ahaatee shaki weyn ay mucaaradka ka qabeen inay doorashada dib u dhacaysa ayaa iminka madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa lagu eedeynaya. Jadwalka doorashada Soomaaliya ayaa isku raacin madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa qarka u saaran inuu ku yimaado dib u dhacii ugu horreeyey haddii aanay wax isbedelin labada maalmood ee soo socota. Waa maanta iyo berriye jadwalka lagu heshiiyey ayaa waxaa ugu horreeyey in lasoo magacaabo guddiyada doorashada heer federaal iyo heer gobol iyo guddiga xalinta khilaafaadka ka hor 20-ka Oktoobar oo ay ka hartay oo keliya maanta iyo berri. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa diidan in guddiyadaasi lasoo magacaabo. Hase yeeshee waxay u muuqataa in dowladda federaalka ay ku eedeynayso dowlad goboleedyada inay dhankooda wax ka soco la'yihiin. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa 2 maalin ka hor qoraal loogu yeeray mid xusuusin ahay uu kala diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaar marka laga reebo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa madaxda maamul goboleedyada loogu xusuusiyey in la dhaafay waqtigii loogu talagalay soo magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Dhinaca kale waxaa weli jirta is-aaminaad la'aan labada dhinac ahi, gaar ahaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland kadib markii Axmed Madoobe uu dalbaday in ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gedo balse aan warkiisa la dhegaysan. Hase ahaatee ciidamadii ay ku sii gurayso gobolkaasi Gedo. Sidoo kale ra'iisul wasaare Rooble ayaa waxaa xusid mudan inuusan weli dhisin xukuumaddii dalka gelin lahayd doorasho, mana cadda sababta dalka uu xukuumad xilgaarsiin ah u lagu xiran yahay 85 maalmood. Hase ahaatee ayaga naftooda qiyaano xooggan ayay wadaan maadaama aysan xukuumaddu weli soo magacaabin. Haddii aanay wax isbedelin maanta ama berri, waxaa imaan doona dib u dhacii ugu horreeyey, taasi oo shaki weyn gelinaysa in doorashada ay waqtigeeda ku dhacdo. Hase ahaatee mucaaradka ayaa horey u diiday 8 Febraayo haddii uu madaxweyne Farmaajo maalinta 9 oo ku fadhiisto ay qasab tahay in halkaasi xoog loogu kiciyo. Si kastaba ha ahaatee, xiisadani ayaa iminka waxa ay tahay inay kor iska eeganayaan maadaama madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasin aysan weli soo magacaabin wasiirada xukuumaddii dalka geli lahayd doorasho. Hase ahaatee maamul goboleedyada qaar ayaa ayagana kale ka eeganaya. Hirshabeelle ayaa gebi ahaanba dhacday islamarkaasina waqtigeeda oo idlaaday. Macquulna ma ahan in guddigaasi ay iminka soo xalliyaan maadaama tooda ay haysato maamulka Jubbaland ayaa asigana kor u fiirinaya fila Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor oo agaasime cusub u magacaabay madaxtooyada Galmudug Dhuuse Mareeb, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor ayaa maanta magacaabi sameeyey kadib wareegto ka soo baxday xafiiskiisa. Qoorqoor ayaa agaasime cusub u madaxtooyada maamulkaasi ee Dhuuse Mareeb u magacaabay mudane Cusmaan Macalin Xasan oo ah aqoonyahan xirfad dheer u leh arrimaha maamulka iyo horumarinta dhaqaalaha. Cusmaan oo ah nin dhalinyaro ah ayaa sidoo kale sanadyadii u dambeeyey ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Caalamiga ah ee Soomaaliyeed ee SIU. Sidoo kale waxaa digreetada lagu shaaciyey in magacaabistani ay timid kadib markii madaxweynuhu garowsaday baahida degdega ah ee loo qabo dardargelinta howlaha hortabinta leh ee madaxtooyada Galmudug. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor ayaa Cusmaan Macalin Xasan loogu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug. Cusmaan Macalin ayaa ah aqoonyahan xirfad dheer u leh arrimaha maamulka iyo horumarinta dhaqaalaha, isagoona ka soo shaqeeyey dalka iyo dibaddiisa ayaa lagu yiri warka ka soo baxay madaxtooyada. Wuxuuna ka mid ahaa aqoonyahanadii Soomaaliyeed ee dadaalka mugga leh ku bixiyey soo kabashada waxbarashadii hoose iyo midda sare ee dalka, isagoona sanadyadii dambe ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Caalamiga ah ee Soomaaliyeed SIU. Magacaabistani ayaa soo baxday kadib markii madaxweynuhu garowsaday baahida degdega ah ee loo qabo dardargelinta howlaha hortabinta leh, isla markaasina tixgeliyey kartida, aqoonta iyo waayo aragnimada mas-uulkani u leeyahay arrimaha maamulka iyo maaraynta, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Xog xasaasi ah, madaxweyne Farmaajo walaalkiisa oo ka mid ahay ganacsatada loo ogolaaday jaadka Itoobiya, hase ahaatee ganacsatadii Soomaaliyeed ee jaadka ka keeni jirta Kenya ayaa gebi ahaanba xayiraad saaran iminkana meesha uu walaalkiis galay gebi ahaanba loo fasaxay inay jaadka Itoobiya ka keensan karaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ogolaatay in jaadka dalka Itoobiya oo si sharci ahay ku soo gali karo Soomaaliya iyada oo weli dalka Kenya ay saaran tahay xayiraaddii lagu soo rogay ee la xiriirta ganacsiga qaadka.
shirkadda National Airways ee uu fadhigeeday yahay dalka Ethiopia ayaa soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aden Cade magaalada Muqdisho iyada oo wada xamuul qaadka loo yaqaano hareeriga oo kasoo ka baxa beeraha dalkaas Ethiopia. Waa markii ugu horreysay oo tan iyo markii uu bilowday caabuqa 19 ay magaalo madaxda dalka Muqdisho kasoo degto diyaarad qaadsida iyadoo horay garoomada Soomaaliya looga mamnuucay in diyaarada qaadsida aysan kasoo degi karin garoonka garoomada Soomaaliya. Lama oga waxa xilligaani ku soo beegay in dowladda Soomaaliya ay kala jeclaato qaadka labada dal ee dariska la ah Soomaaliya. Waxaas waayahan sii xumaanayay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa socdaal ku jooga dalka Kenya ama booqasho ku jooga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeere oo musharax u ah doorashada madaxweyne iyo siyaasiyiin doonaya filla Soomaaliya afarta soo socda inay ku fadhiistaan halkaasina madaxweyne Soomaaliya kaga adkaadaan doorashada. Haddaba calansida media oo baaritaan sameysay ayaa ku ogaatay in qaadka laga keenaya Ethiopia ay si wadajir ahi u leeyihiin laba nin oo ganacsato ahi kuna heyb ah madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Farmaajo walaalkiisa oo magaciisa lagu sheegay Xasan Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa ayuuna madaxweyne Farmaajo ku ongolaaday meesha uu walaalkiis luku leeyahay in loo ongolaado. Boqolaalkii iyo boqolaalkii ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi Kenya ka keeni jirtay waa loo diiday. Laakiin madaxweyne Farmaajo walaalkiis markii uu sheer ku noqday qaadka laga keenayay Ethiopia waa la ongolaaday magaalada Muqdisho in laga soo dejiyo. Soomaalida qaadka kala soo degi jirtay ayaa su'aal ka keenay sababta keentay in Ethiopia loo ongolaado in qaad uu dhoofiso Soomaaliya iyadoo oo aan la fasaxin in qaadka la soo dejiyo gudaha Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho. Laakiin sargaal ka tirsan waaxda duulista hawada ayaa sheegay in qaadka Kenya loo joojiyay khilaaf kala dhexeeya labada dowladood madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Dhinaca kale qaadka laga dejiyay Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay qaad horay si hoose loo soo gelin jiray magaalada Muqdisho oo ka imaan jiray Kenya, kaas oo doomo lagu soo gelin jiray Soomaaliya gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Soomaaliya ayaa hakisay ganacsigii miiraa bishii Maarso, taas oo qayb ka ah tallaabooyinka lagu xakameynayo faafida caabuqa 19 iyo dib u soo noqoshada duulimaadyada caalamiga ah ee 3 Agoosta. Waxaa ka reebay aaladda ayaa ka reebtay alaabada aan muhiimka ahayn. Kenya ayaa u dhoofin jirtay Soomaaliya qiyaastii 50 tan oo qaad ahi maalin kastana, waxaa lagu qiimeeyay 25 milyan oo lacagta Kenya ahi. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa fadeexad iminka kusoo baxday maadaama walaalkiisi iyo ganacsato kale oo ku heyb ahi oo u fasaxay in dalkaasi Ethiopia ay qaadka si toos ugu soo dejiyaan magaalada Muqdisho, halkii ganacsatadii Soomaaliyeed loo diiday in ay Kenya jaadka keenaan. Dhinaca kale, Godax Barre oo loogu yeeray baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kiiskii ardayda dhacday oo meel sare gaartay guddiga xaqiiq raadinta oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka dalbaday wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Godax Barre inuu hor yimaado golaha si wax loogu weydiiyo imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkani ay qaaday wasaaraddu. Qoraal ka soo baxay guddigaasi ayaa looga dalbaday wasiir Godax inuu fadhiga golaha hor yimaado arbacada soo socoto. Anigoo fulinaya amarka guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanaynaa inaad noogu timaado xarunta Filla Hargeysa ee golaha shacabka si aan wax kaaga weydiino natiijadii imtixaanka dugsiyada sare ee dalka, ayaa lagu yiri qoraalkan oo uu ku saxiixan yahay xildhibaan Khaalid Mucow Cabduqaadir. Qoraalka ayaa intaasi ku daray, waxaan idinka rajaynayaa inaad timaadaan xarunta Filla Hargeysa ee golaha shacabka maalinta Arbacada ee taariikhda ku beegan tahay 12/10/2020. Dalabka golaha shacabka ee u yeerista wasiir Godax Barre waxbarashada ayaa yimid kadib markii ay imtixaanka dowladda sanadkani ku dhaceen in ka badan 8,000 oo arday, kuwaasi oo 90% ah ardayda wax ka barata gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, lama oga inuu halkaasi tagi doono wasiir Godax Barre.